السلام عليكم دا وديال كسر دوادا مركلة إبرام شدنا عافمات كا وإنك جسوا جد بينو بوجينان بوكانديك كلينيك مجعيونا ودكتور حدك هدي له يدمو مقال كان وحن وهل دونا نحلو مجعاو قاين كمكشية أو أه ناسه رجع إن أيوة وينادن سيد دمر كأكله هدي له يدمو أنت عن مقال كوجا جرنو وحد كداون دونتان بوكان للي رأى أو عن كحلني قاين كمكشية أما ناسه وويناي عن كحلني إسلام ركان خلين فضود in aan u sameeyney haddana in xaaladiisu ay wanaagsan tahay oo in sidii caadiga ah noloshiisii hore dib ugu soo noqday in sida caadiga ah gynecomastiyaha ama naasaha raga ee waaweynada waxa sababa in hoos u dhac ku yimaada hormoonka ragannimada go'aamiya ee lagu magacaabo testosterone hormoonkaas waa kan go'aamiya in ninka raga ahi uu yeesho tinta in garka shaaribka iyo waxyaabaha la xariira jirkiisa oo noqdo mid adag murqale in ka duwan qaabsameysanka gabadha naasihiisuna ay yaraadaan in sidoo kale in xagga taranka ee ragannimada in qaybka ah marka hormoonkaasi hoos u dhac ku yimaado sidoo kale waxa kor u kac ku iman doona hormoonka in dumarka go'aamiya qaabsameysankooda in ay noqdaan in dad jiljilcan in duux fara badan leh in naasuhu ay waawan yihiin oo kale kaas ayaa wuxuu ku badan doona hormoonkaas oo lagu magacaabo estrogen ayaa wuxuu ku badan doona in qofkaasi hormoonkiisa testosterone ka hoos u dhacay inta kadib wax ku bilaaban doonto qofkaas inuu noqdo qof jiljilcan ee naasihiisuna ay waaweynaadaan isla markaana ay la soo dirsaan in xaalado faquuqa ama uu asagu baqaba oo bulshada dhexgali waayo ama asxaabtiisa kale in hadii qof dhalinyaro uu yahay oo kale banooniga uu dheeli waayo guriga ka soo bixi waayo dhar khafiifa ama dhar jirkiisa xoga ku yara dhigan oo kale hadii uu qaato in laga arkayo inuu dareemayo naasihiisa ay waaweyn yihiin oo kale oo dadka iska dhex saaro waxa sidoo kale jira xanuuno kale oo la soo dirsa nolosha isla markaana keeni kara in naasaha ninka raga ah ay waaweynaadaan sida in qofku ka jiran yahay oo kale beerka in isbeddelo ay ka jiraan qanjirka thyroidka ee dheefshiidka go'aamiya sida in shaqadiisu badan tahay ama in shaqadiisu ay yar tahay oo kale iyo sidoo kale qofku in kelyaha uu ka jiran yahay oo kale xaaladahaas waxay u fududeyn karaan qofka ninka raga ah in naasihiisu ay waaweynaadaan sida loo doon kara marka naasahaasi raga ay waaweynaaday ugu horeyn horta waxa muhiim ah in baaris guud qofka lagu sameeyo hormoonadiisa beerkiisa kelihiisa waxyaabaha looga shakin karo oo kale dhamaan in la fiiriyo marka baaristaas lagu sameeyo si guud kaliya hadii la ogaado in isbeddel ka jiro hormoonadiisa oo testosteronku uu yar yahay estrogenkuna uu badan yahay wuxuu qaadan doonaa dawooyin isu dheelitiri doona oo badin doona sidoo kale hormoonkii testosteronka si qofka marxaladaasi ku socotay ku badanaysay ee ka yaraato isla markaana naasuhu intooda aysan dhaafin inta kadib markii xaaladiisu stable ay noqoto waxa wanaagsan qofkaasi inuu qalin isku sameeyo si fudud looga jaro naasihii oo baruurtii badneed ee ku aruurtay meesha ay soo bararisay naasihiisa laga saaro sidii horena qaab u dhow loogu celiyo oo xaaladiisii hore ama noloshiisii hore uu dib ugu soo noqdo waa mahadsantiin.